warqaran helayna ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee xamar uu ka baxsaday wasiirkii hore ee amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan hase yeeshee xiriir aanu la sameeynay taliska ciidanka suluubta Soomaaliyeed waxay sheegeen in arintaas ay tahay waxba kama jiraan gaashaan la sare Cabdiqani Maxamed Qalaf fafiyanka ciidanka suluubta Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa ugu horeen sharaxay waajibaadyada ciidanka suluubta Soomaaliyeed marka hore hadaan faahfaahin kaasi ciidanka suluubta Soomaaliyeed ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulida xabsiyada dalka ilaalinta maxaabiista iyo daryeelkooda waxbarista iyo dib u bulsheynta wax soo saarka dalka sida warshadaha iyo beeraha iyo baad ku garanaysa ilaalinta hay'adaha dastuuriga ah ka qayb qaadashada difaaca iyo sugidda amniga barbaarinta agoonta iyo dadka danyarta ah ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa horta qodobadaasa ka mid ah isagoo sii hadlaya afayeenka waxa uu Xuseen ciidanka suluubta Soomaaliyeed ay awood u lahaayeen soo saarista dhaqaalo wuxuu ahaa ciidan awood u leh inuu soo saaro dhaqaalo waqtiga dawladdu jirtay example wuxuu lahaa warshado wuxuu lahaa beero dalka dhaqaalihiisa wax soo saarka sadaa ciidamada laf dhabarka u ah bay ahaayeen waajibaadkooda tooska waa maamulada xabsiyada dalka waxaa la soo xiraa maxaabiis waxaa soo xiraa annagu meeshaan ku haynaa tanaa ama qof dambiilaa soo xira annagu meeshaan ku haynaa ugu dambeyntiina waxa waafayeenka ciidanka suluubta Soomaaliyeed beeniyay in Cabdirashiid Janan uusan ka baxsan xabsiga dhexe xamar laguna soo xirin isagoona carabka ku dhuftay in maxaabiistu ku jirta xabsiga dhexe ay yihiin kuwa tiro kooban horta waa nasiib darro dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ka hadleen ama wax kasta ka hadleen waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uul tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyay oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga waxa laga rabaa mas-uuliyadaada inaad ilaashatid sharafkaaga inaad ilaashatid waxa sheegaysidna wax runa inay ku saleysan yihiin nin la yiraahdo Janan halkaan lama keenin ma naqaan maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn isagoo rumaanan nolama keenin waa cadaynayna isagoo xukumeena nolama keenin wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku saleysan tahay Janan halkaan laguma soo xirin lama soo waaran garayn cidma keenin maana arag sidaasad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn ka fakan uusan imaan waka xogta Janan annaga waxaan kala midnahay dadka waxaan ku cadeynayaa Janan annaga dad baan haynaa maxaabiistayadu waa maxaabiis waa tiro kooban tahay intay tahay waa la yaqaan qof walba maanta soo galay waa yaqaan waaran ku soo galay waa la yaqaan sharciyadu ku soo galay waa la yaqaan Janan marka annaga meeshaad hadda idinka kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa maanaan muxuu ahaa nolooma keenin maanaan arag saasan cadeynaynaa annaga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore waxay Cabdirashiid Janan ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Cadde magaalada Muqdisho xilli uu ku sii jeeday dalka Ethiopia balse ma cadda halka ay dowladdu ku xirtay Faadumo Cabdulqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho